Waliba waa qaar ka mid ah gabdho ku mid naga doonan ciyaaryahanada banooniga gacanta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona gabdhoon in muddee tababaran ku socday garoonka banooniga gacanta ee Darbana mooday. Gabdhoon waliba tababar siiyayna macalimiin heer sare ah oo iyo ku mid eeta Marwo Nasra, walibana Marwo Nasra ku socotay wasaaradda isboortiga dowladda federaalka Soomaaliya, walibana tababarka balaantan gacan weyn ku jeesteena ama isku kaaladana wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, tan Koonfur Galbeed Soomaaliya maamulka degmada Baydhabo, iyo sidaas oo kale xildhibaan Baafo oo isuna gacan weyn ku jeesiday tababarka. Intii socday gabdhoon walibana shal qaybiyey lama kooxood, too ku mid ah kooxda gabdhoon ciyaartooyda ah iyo badiyadii. Munaasabad kooban oo ay ku qayb galeen maamulka degmada Baydhabo, wasaaradda ciyaaraha Koonfur Galbeed, iyo waliba laga qabday garoonka banooniga gacanta ee Darbana mooday, walibana koobka guddoonsiiday guddoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo. Intaas kadib waliban kuhorinti meelo ku hadlayna Marwo Nasra oo ah macalimadii tababarka Biyaasi, iyo sidaas oo kale guddoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo. Aad aan ku faraxsanahay inaan hor Darbana mooday aan dhex taaganahay maanta, oo aan gabdho ku hayo gabdho oo ku matalaya Koonfur Galbeed. Aad iyo aad aan ugu faraxsan, maadaama ay tahay meesha meeshii aan iligu soo abaabiyey, aan wax ku soo bartay. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay madaxda gobolka, madaxda degmada gobolka, hooyooyinka, agaasimaha, guddoomiyaha olombikada, soo dhaweynta inoo sameeyeen. Weli waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa laba gabdhood anaa isla nimid, guddoomiyaha olombikada inuu Cabdiqaadir Shariif inuu aad noo soo dhaweeyey gurigiisa aan ilaa hadda ku noolnahay. Maasha allah, waxaa la soo sheegi kara maama. Intaas waxaa keenay isboortiga hore iyo isboorti ahaantaa keenay. Agaasimaha guud waa soo aragnay, xamara isku soo aragnay, wasiirku waa soo aragnay, inaan shaqadan qabanayna waan wada ogeen, way isla ogeen, waa isla ogeen. Marka degmadan soo dhaweynta aan soo dhaweysay aad aan ku faraxsanahay. Kulli dhammaan salaamay guddoomiyaha Cabdiqaadir Shariif Firow, agaasimaha dhallinyarada isboort kulli salaanta muslimka salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Eedan ka faraxsana dhallinyaro oo geeg oo banooni dheelas oo meel era ciid Nasre tababar Nasre yeen eedan umahadsanta oo xamarnin kooyti waan basket ka dheeli jartay wadanku Baydhabo un dheeli jartay. Maasha allah, eedan umahadsanta, eedan aan ka faraxsana dhiirigeliyaan degma ahaan hoob un eena. Saasoo kale waliba yoona meelo ku hadlayna Cabdiqaadir Shariif oo ah guddoomiyaha olombikada, guddoomi ku xigeenka maamulka degmada Baydhabo, agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo xildhibaan Baafo. May eedan ka faraxsanaa inuu mahadu qayb galna tartankan noocan camal ah oo gabdhoon la qowdow oo isdhexgalka bulshada ee ka maamul ahaan anoo ka hadalo afka maamulka degmada dhammaantiyo. May kale tan ku mahadnaqaane macalimiinta oo martada ninga ilaa ay xamar ku qooyeen inay juhdi geliyeen inay meel raayso ciyaartiisan argaasan in ilaa bandhigo gabdho noocan ah tababar ayo siyaan yoon iyadan ku mahadnaqaana. Meel raayso Baydhabo janaayna ka dhawaadaa leena marnada meel raayso arrin fayl waaye markasta maamulka degmada may diyaar miya inay meel raayso gacan ku jeesada horumarinta isdhexgalka bulshada ciyaaro noocan ilaa bandhiga oo bilaahay era waqtigan ku bilaawana. Eedan aan dardar geliko doona kulmo noocan iyo tababaro noocan ini libdi waqti badanna geli doona hub ilaahay er. Anoo ka hadala magaca olombikada Koonfur Galbeed, runtii may farxadnin maamulka degmada iyo agaasimayaalka oo ah dhallinyaro oo maranay oo hadda ifaw isboortiga fahansan dhiirigelinta iyo suubin eedan ka mahadsanyihin. Dhiirigelintaas oo ka saabsan malahayna Baydhabo basket oo bilaan ballanqaadi badanal nin suubi haddii ilaahay karaal naqda degmada haatoy haydo haaden meel nin ballanqaadahi intii garoomo badan nin suubiyi doona insha allah. Gabdho ahaan ka badanyihin dadaalkii suubiyan gadaal eedan faylan waaye may rajeeyana waqti dhow Nasra may ballanqaadahi intii saddex kooxood xamar iyo kasheeni doonta oo Baydhabo koob kale la ka dhigi doona oo nin fangarayi doona hay-ad iyo maamulka degmada haddii ilaahay karaal naqda iyo wasaaradda dhallinyarada isboortiska oo ah nin oo marna takhasusay oo isboorts ah agaasimaha guud xasin dhawaaye eedan kama xasintiin. Anoo ka hadla codka olombikada iyo tan lejantinimada isboortiska ba isboorts aanoon mayihiin qabiil walaale aana soo dhaweynta waajibaadka un lahayna gudni insha allah haddii walaalka dambe ina gudi doono waqti dhowna may fadaanay intii oo ambana xamar oo la shirna guddiga olombikada si materiaal iyo qalab aan ka sheegna haddii ilaahay karaal naqada
isboortiska badan yihiin oo ciyaalshay futbolla eedanka keeni bay dhowo baaskada haddana kiyaana valleyballa kiyaana bingaha kiyaana cayaaraha fudadab kiyaana inta balloona oo marne oo jirta inta keeni ballan qaadnay taasna ballan maadaama mas-uuliyiinta ayyihiin dad dhallinyare oo maskaxdii oo fareesh ah haddana si meen warsanahay gabar yar oo marne guddoomiye haweenka ah oo fahansan isboortiska baa isboorts taageerahaada jirtay oo ammaana maasha allah haddana haweenka ee may ka rajeynayeen kaalinteeda ka qaadan doonto maanta munaasabadda ugu weyn oo maanta meesha ka dhacday waxay tahay 4 sano kadib gabdho basketball ciyaara inay ciyaaraan waxaa ugu dambeysay garoonkan darbano muddo inay gabdho ku ciyaaraan 4 sano ka hor maanta maalin weyn waaye aad ay ugu mahadsan yihiin baaxda isboortiga agaasimaha guddoomiyaha degmada dhinaca amniga marka aad iyo aad kugu mahadcelinaynaa annaga meeshaan waa u soo jabnay waa u soo rafaadnay gabdhaha haddii arkaysiin xataa waqti badan ma qaadanin ma fahmino waa bishii 4aad haddii ku jiraan marka waa sii dhisi doonaa waa sii dadaali doonaa imaatinka noo imaateen isaa noo garab gasheen aad idin kaga mahadcelinaynaa waan idin salaam wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu runtii waa ku faraxsanahay maanta inaan goobjoog ka aado kulanka xafladda ah loo qabtay gabdhaha ku ciyaaraya halkan garoonka darbana muuday kubadda kolleyga ah runtii waxaan goobjoog ka ahaa markii la daahfuraayay garoonkan oo la xarig jaraayay iyadoo lagu aasaasay gabdho oo ku dhawaad 30 qof ah tababar loo sameeyey mid ka mid ah macalimiinta maanta aan fursad u yeelin inay la joogaan markaasna goobjoog ka ahaa oo macalinka ahayd maantana ay macalimiin 3 ay nasro gaaminaysa la joogaan runtii waa ku faraxsanahay kaliya isboortka ma ahan kubadda cagta iyo wax la mid ah waxaa kaloo ka mid ah kubadda kolleyga volleyballka orodka wax intaas kuli ayaa la yidhaahaa isboortska marka runtii waa ku faraxsanahay maanta in gabdho dhallinyaro ah oo hamigaas u leh inay waddanka matalaan deegaanka matalaan stateka matalaan ay halkan heegan ku yihiin diyaarna u ah inay kubadda kolleyga ciyaaraan runtii galabta waxay muujiyeen talent aad u qurux badan wax soo saar aad u qurux badan ay sameeyeen runtii kama filayn laakiin waxaan garowsaday galabta in haddii waqti la geliyo gabdhaha intan in ka badan ay fursad badan laga heli karo waxaan aad ugu mahadcelinaa macalimiinta waxaan ugu mahadcelinaa guddoomiyaha kubadda olombikada iyo xildhibaan baafa oo runtii ku howlanaa gacan ku haynta garoonka iyo gabdhaha uu gacanta ku hayay oo tababaro joogta u sameynayay runtii waa ku faraxsanahay waxaan u istaagaynaa inaan gabdhaha iyo qaybta kubadda kolleyga dhinaca kolleyga inaan usoo istaagno basketballka si wax soo saar badan tartamo badan ugu muuqano cabdicasiiriya warbaahinta koonfur galbeed magaalada baydhabo